بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معنا من أحسن داود كل سودة وذي استارتي فيه وانت بضان عندك سجد مبر لأن الشيء عن سلانة بشد في الصومالية أي وحتر بضان ولا ضي ما عندنا واحد عندك هنا نختار جامع محمود ورسمة وانا قارهان وحن كل هذا ما تصن كرتا إيو معانك قد وفسدوا يقان من قبل ما كورا انت نبر نمشي كل دين وحن شعنا الله هاي نبي جامع إيه ذيك على ذيك البحو وجامع وايو جامع بالوحن مرقوا لك وسوا لوين يسترتي فيه مهات سنة ضرعي أحمد عادت ومحسن تهي حتى نقبل الله مقعي وأضع الشيء جامع محمد ورسمي تعرف لنا نظر كاقي هو كوبن وصوبة راتير وشوية دوحنا وشكت تانكي فاري ماش والله لهم محسن تهي أنا وحن كل شيء صوماليا وحن كل شيء ديقان كالي رهدو طلح بعدها طلح وحبرشتي دي أنا وحي حيث صوماليا إلى primary secondary وقتي دي وضن كدور دو كجرتي كدي بنا وحان بلابي أو قالي جعادي صوماليا أو عن قالي faculty of بيارها جعادة بيارها بان قالي لابسن يا بربكان ديگاني جعادة بيارها يا وحاداي بربكي وضنكا كدي بنا وحان صوخ حي وضنكان انجليزكا وحنمي 1994 وده كان إنجليزكا وحقيقة ده صح حقا ما رحتي مركان 99 مركان إيمي هذا لو بسنا مركان شوي حقا الوقت إيه وحياة مع عاسس يعني سجا حبي إيه 1997 كيلو وحن قاعد شام عادة مقالة دام بريستو إيه نشوفه محلنا خا محبرش هذا اسمه طن بمحاي تادي هرب على ها مركا شام عادة دي شام محبرش هذا هرب حياة هيدو حاسمي ديكري باي ميديكال ساينس أو laboratory medicine بسمي 1997 till 2002 تضوي سقاشن كده ها سقاشن تضوي إلى الوقت من الوادي الوقت من الوادي أنا كدمنا شهادة اللي بعد ماستر كا كدمنا واحد شراكة على السعودي السعودية كان عادل اللي هذا كينج سعود استار كان يمكن خالد يونيفرسيتي خاصة بالخشقي سنة مدة نشوف هالكاس سنة كاس كدمنا واحد وريقي مش اللي هذا كينيا وكسمي ميل فاسيليتي أو outpatient facility outpatient waxa la meel GP oo kala bukaan socod oo kala oo shay barkeed iyo khatirteedii wixii dhale kadib halkaan markaan joogay waxaan joogay Kenya 2010-2013 ayaan ka sameeyay oo ganacsi aad markaa oo ganacsi aan bilaabay ha meherad meherad ganacsi oo meherad caafimaad كدمنا وحي صوبه حي مركز رأي هداد شيء بار تغسك وياي مرة واحد وبعض هاي أختر أما هو صادرة أما كل شقية أما معني وشيء بارك وحنا قضية حاجة إن وتصيده بفرجه تصيده بفرجه كدمنا وحنيمي هالكلام خصوصا قضية 2015 كدمنا وحنري ما أدوق لفتك أبو أد راجع عيسي هذي قال لفتك أبو رخصي ها راجع عيسي ها كدي من خاصة وحن بلاجري مديسين مركز مديسين بان بارتي سيكوردي سمعت سيكوردي سيكوردي أنا جو رتشين يا مرة بدوني إن أنا وضعك يكون غضب سيدك اللي عم نقول كان يعني أي مكان إيه نقطة مكان أي جاي نظام كا ي environment تيجي سيد الله شقة يا فرع الله شقة يوم إن قف كشيء بارك هاي وصلن تعرف بدل لاين تاس با يقول كان تي إن أنا لا أعرف إن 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 إن
waa nidaamka jirka ka shaqeeya oo hormoonada iyo maaragtay dheecaanada ka shaqeeya ayaan ka shaqeeya cisbitaalka la yihaahdo Musgrove Back Hospital in Thornton. Markaa intaad bartay shahaadadii labaad ayaad ka shaqeynaysay ilaa hadda? Ilaa hadda isagaan joogaa. Marka waxaan xiiseeyaa oo aan aad iyo aad aan focuska u saaraa sonkorta, oo aan ogahay inuu yahay cudur maaragtay aad u maaragtay fara badan, dad fara badan dhibaato ku haya. Waa inuu iman doonaa sonkorta. Inta aan hadda sonkorta gudagelin, marka hore sonkorta lafteeda maxaa laga qaadaa? Sonkortu walaale waxa weeye waxaa leeyahay horta laba nooc weeye, waa type 1 iyo type 2. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad? Haa, qaybta koowaad qaybta labaad. Qaybta koowaad waxa weeye jirka wuxuu ilaahay u sameeyey nidaam ah wax walba lagu maaragtay lagu kontrolo, wax walba maaragtay lagu xadido afka Soomaaliga. Marka sonkorta nidaamkaasaa khalkhal ku imaanaya. Marka haddaynu nidhaahno type 1-ka aynu ka sheekayno, type 1-ka waxa weeye sida caadiga ah markaynu cunto cunno, waynu cunto cunno, cuntadaasi waynaga afka geliyeyna, waa tagaysaa tuubada qaadayo afka ilaa iyo caloosha tagayso. Cuntadaas markaa dhowr nooc waxay koobantay cuntadu. Waxay kooban tahay carbohydrate, protein and fats. Marka cuntadaasi waa jirka waa laga nuugayaa, kadibna waxay tegaysaa dhiigay tegaysaa. Markaa sonkortii dhiiggu way kacaysaa. Markaa jirkii uu dareemayaa in sonkortii kacday, kadibna organ ku yaalla caloosha hoostiisa oo la yihaahdo pancreas ayaa wuxuu soo deynayaa hormoon. Hormoonka waxaa la yihaahdaa insulin. Insulinkaasi wuxuu samaynayaa jirkii organadii sonkorta qaadan lahaa ayuu ka ormayaa sonkortan u fura meel ay marto. Waxaan ku mateli karaa oo kale fure iyo albaab. Haddaad furaha wadatid, furaha waxaad ku furaysaa albaabka, waad geli karaysaa. Insulintu waxay insulinta pancreasku soo deynaya waa furihii, waxay furaysaa beerkii iyo murqihii. Kadib markay furto, glucoska dhiig ku jirta badnayd ayaa gelaysa. Marka type 1-ka nooca koowaad, pancreaska dhibaato ku dhacaysa, cudurka organkii insulinka soo deynaya ayaa dhibaato ku dhacaysa. Dhibaatadaas markay ku dhacdo, ama viral ama autoimmune diseases, waa cudurro ku dhaca. Autoimmune diseases waxa weeye waa jirkii oo laftigiisi isla dagaalamaya oo u arkaya waxaan dhibaato keenaya, dhibaato inay keenayaan, kadibna ataa garaynaya oo maaragtay dhib u keenaya oo organkii burburinaya oo maaragtay dhaawacaya. Marka dhaawacaasi yimaado, marka pancreaskii aan kaga shakeynayo soo deynaya hormoonkii ma soo deyn karayo, isagii baa dhaawaca. Marka maadaama aanu soo deyn karayn, insulinti aan loo baahan yahay, qofkaa wuxuu baahan yahay in insulin la siiyo, insulin oo warshad lagu sameeyey qofkii la siiyo, oo sidaa uu loo xadido sonkortiisi. Waa type 1-kaas. Diabetiga qofka hadduu symptom isku arko, hadduu isku arko inuu kaadi badan leeyahay, habeenkii weliba uu soo kaco oo kaadi u soo kaco, qofka hadduu isku arko maaragtay miisaankiisii oo isdhimay, suunkiisii meesha ku xidhan jiray oo xoogaa yara luus ah, hadduu isku arko inuu haraad badan leeyahay, madaxanuun badan leeyahay, waa calaamado symptoms waxa weeye sheegaya inuu qofku maaragtay u baahan inuu dhakhtarka u tago, waliba uu faamilkiisina uu leeyahay sonkorta qaas leeyahay. Marka tan suunka haddaynu ku noqono, dadkii waxaan kula talinaa inay iska ridaan hilibkii, dee markaa way dhoobanayan, dadka suunkiina wuu yaraanayaa. Xagga kalena waa tan aad tiri, hadduu suunka yarada ha is eego labadii saas ku qabanayaan. Okay, waxaan idhahnaa weight loss-ka laba nooc la yidhaahdaa. Intentional weight loss ama unintentional weight loss. Markaa ku talagashay inaad muskaraysid oo uu weight kaa dhaco, we don't worry. Marka doonayso inuu Soomaali ahaan, marka doonayso inuu iska rido miisaanka, marka armaynaa iska ridno, qofka marka rabo iska rido oo culayska sii dhimo, kama walwalno. Ugu talagal, ha.
لكن قفك هذانا كتلة قرين ومسان كيسي دمو اسكاد دعو اكاكو اكاكو اكا انكاسا تي افراد مكا ان ستستحادو تاسنا هاي تا افراد اوكي تا افراد حوي very extreme تاسا وحالي هذا low calorie معني وحوي واحد قادنا السيد وانتظر قادنا السيد اياد اد يا اد ويرينا سا I have a lot of food. معنيه مركا وحيد هذا بدل على sustainable معها sustainable معنيه معنيه لما تشوفتين كريه ضد كساس مي فري مركي بواح أكون عادي مثلاً كنت هو استمايا وشقينا سا سقطت ودك مش واقف معنا سا لكن البطل كانت وحوي لما تشوفتين كريه ضد بدل كساس مي مثلاً كنت دمين مرلبات ما دام يعني وصلنا غنى مركا وأوبشن كأفراد لكن كأقوم معقول سن أقوم مهم سن أقوم معقول سن وشقينا يه وسستينيبل كا وأنا أرني وشقينا يه ولو كاب كا لو كاب كيسة دحام ها قف كي يسوق عن كذا شيء كني سيرجري كبيح كريا أما سوتي بالكوا وأوبشن كله أو تان هذي محل هذا سيارة كان ثابت يوم تان آه إن يرقوا يدون بعض الخلاصات هذا يسوق شقق معها إن حفيز بس كفديا أحلى جاي نروح بدن قوانين قالوا شقته هي قالوا صار راح هي إن وقع حمل كي وحلو جاي اللوري ذا قوري ذا وين رجع إن ما نتوقع أحلى جاي إنه عرارة أو شقته يسوي صعدة هاي تيسكو سي وما استعمال يعني هاي ذا مكا سدي سكو قبنا سا رجينا اللي إنت هذا رجعت مكنا إنت ما دام إنت كي بسكو شقاء أنا الحين والله أحمد مرحبا شكرا إنه dadka markan la sheebeyshka markan arkayno ama la shakaysayno lifestyle kooda iyo noloshooda wax badan baan san manage karayn iyo sida wax loo eegayo baa ku xiran weyn loo ogaada qofka muxuu ka shaqeeyaa weyn la weydiiyaa lifestyle kiisa inuu maxaa ku raadaa oo sigaar cabo weyn la weydiiyaa maxaa ku raadaa stress level kiisa group cid loo leeyahay maareeyaa وحبين البانكرياس كأنسان سوديسة وأورغان كهوسية علاشة كهوسية مركا سيقا ديبات مقان وشقينة لكن ماشي ولحد لها ردي مركو طبعا وفروه فروه عن كل شيء فروه فروه مايو مركو قلي أبابي قلي فروه مايو فروه باقلدان وحاقلدان ماشي لفروه ماشي لفروه باقلدان مرم كيو عارف روه مهنا ماشي لفروه ماشي لفروه باقلدان ايه احمان اسا مركا وحان رحنا ان مديسين انسولين ريسيستنت ما فهمت انسولين ريسيستنت معن انسولين تي ايه ريسيستنت بلو كل مساء معنى ماشي با فرومين واسكا عابين اسا ها ماشي با ديباتي كتشرتا مركا ديباتي محاكينة وي ديباتي محاكينة مركن هلا لفتيسة وحن قفقة ولكن اللي هيسي وسمي سي وسعودي عطوس قفقة وسع لها هم حمانة يعني مشكلته طوق قفقة قفقة كيني مشكلته ما قاعد حيابان وسكيل علينا يك كيني وحن وهم حسين انت قتلا وسينه تايبون كا ما قرانا إنه ريري وح كيانا واي واح
imaanayo oo ama finalkii oo qofkii maartay dadka aamisan yihiin waa macaan badan hadaad cunto exercise badan aanad samaynin waxyaabo noocaas waxa fikradda iyada ka hor waynu imaan taas waa type 2 waa type 2 taas waa type 2 taas waa type 2 type 2 waa ka duwan tahay type 2 type 2 waxa weeye waa jirkii oo isaga dagaalamaya marka isaga dagaalamaya oo khalkhal ku imaanayo organkii ka shaqeynayay hormoonka soo deynaya dhaawac u gaarsiinaya ma fahamtid marka isagu waxaan keena idiopathic baan dhahnaa in medicine macnihii badanaaba lama fahamsana waxa keena midda kale organka keliya cudurkana ku sheegay autoimmune diseasesku uma keeno organka keliya ma dhaawaco organo kale uu dhaawacoba iyaguna jira oo sidoo maaragtay thyroidka oo kale marka maaha wax aanu ilaa hadda aan cad oo baaritaan baa ku socda oo kaleer ama kaas weyn garan marka okay type 2 kan u digeyna type 2 bon kareena type 2 bon kareena waxa ka yar wa waxaan u baahnaa maanta inaan ka hadalno number 1 type 1 ka badanaaba waxay ku dhacdaa sida caadiga oo la yaqaano dadka yar yar waxa ay hadal juvenile disease dadka shaytan waxay ka yar laakiin maaha macnaheedu in dadka weyn ku dhicin laakiin waxay u badan tahay dadka waaweyn dadka yar bay badan tahay bonka Type 2 waxay ku dhacdaa badanaaba dadka waaweyn. Yeah. Okay. Waxa keenay weey markaas type 2. Type 2 waxa keenay waxyaalo kala duwan. Number 1 waxa keenay genetic factor. Ayaan oran karnaa waa la iska dhaxlaa. Type 2 waxa la xiriiraa dhaxal, la iska dhaxlo. Waa hadii qofku waalidkiisa ama family-giisa ay qabaan, waxa laga yaabaa inuu qofku ku dhaco. Ma aha mar walba ma dhacdo. Qofka hadduu aabahay hooyada qaado ma aha in aad mar walba ku dhacdo laakiin It's a risk. Number 2 waxa weeye obesity qofku inuu yahay qof buuran oo baruur badan leh baruurta badan leh qofku inuu buuran yahay waliba baruurta xagan abdominalka ah ma fahamtay halkan ku badata ku jirta taas koow number 3 waxa kamida exercise la'aan qofkii exercise aan sameynayo iyo dietkii oo qofkii oo dee cunto iska cunaya mar walba oo cuntada cunayo aan waabeyelayn ama cunto badan ba cunaya ma fahamtay marka afarta arrimood ayaa lala xiriiriyaa type 2 ma fahamtay marka afartaba tan genetic ay mooyaana saddexda kale xal bay leeyihiin macnihii dadka diseaseka markaan ka shakeeyno qaarna waxaan ilaalinaa risk factor markaan ka shakeeyno diseaseka qaarna waa modifiable macnaha waxaa laga waxba laga qaban karaa waxna qaarna waxba laga qaban karo marka afar kala saarto marka wax laga qaban karo maxay yihiin qofkii hadduu buuran yahay anu risk factor weeye qofka waxba ka qaban karnaa buurnidii waxba laga qaban karaa oo qofka iyo dadka la shaqeynaya dhakhaatiirta ayaa wax ka qaban kara inuu exercise sameeyana qofku waxba ka qaban karaya inuu cuntada saxa ah uu cuno na waxba ka qaban karaya okay genetic marka laga sheekeeyo genetic waa laba nooc geneska cudurada geneska aanu ku dhaxlay laba nooc bay yiraahdaan dadka scientistka anuu background-kaygu marka hore scientist ma fahmi marka jiniska qaar waxa la yihahdaa dictator yani they dictate waxay sameeyaan qofku shaqsi ma leh go-aan ma leh inuu hadduu jiinka wato waxaas u keenay waxa ka mid a kalarkeenna indheheenna kalarkiisa saynuu egnahay inaan dheernahay inaan gaabannahay kaas waa dictator gene ma fahamtay waxba kama qaban karo dad waa baroon qaarna waxaa la yihahdaa suggestors macnihii waxay kuu soo gudbinayaan ra'yi laakiin waxay ku xiran tahay adiga inaad yeeshid iyo inaadan yeelin marka kan sanqorta type 2 la xiriira ee genetic ah waa suggestors marka we have a chance inaan ka diidno ama inaan ka ogolaano ma fahamtay marka khasab maaha haduu familiga uu leeyahay aad leedahay diabetes type 2 aad leedahay in ay adiga kugu dhacday macnaheedu maaha waa wax ku xiran lifestyle-kaaga iyo sidaad noloshaada u maanil gelayso waana ka hadli doonaa taas fine marka sida ay u dhacayso dhibaato u dhacayso waxa weeye pancreaska waxaan kugu yidhi type 2-ga dadkeena ku badan inagu haddaynu dadka afrikaanka ah waxaa ku badan type 2-ga
halkan westernka iyo hokishanka dadkan cadaanka waxa aad aad ugu badan type 1 ka ha laakiin dadku waxay leeyihiin laakiin inaga type 1 ku inuu ma badna dadka afrikaanka waxa aad ugu badan type 2 okay marka saafal kana waxa waxa dadka burburan noo kamid afrikaanka inta badan baad soo hooska afrika waxa wax burun buseeyay hega inta badan dadka lacag ah ama dadka jaad ma burun ba marka sida isku qabanayaan dadka afrikaanka oo tabtoodu hadana ku badan mala dhinaca kale maxaa talo maxay sida marka waxay noqonaysaa kulli dhowr waxba bay sheegaan theory-ga ay ka sheekayaan baruurta waxa keenaya dhowr waxba keenaya inkastoo dadku jeebkooda aanu buuxnayn haddana waxaa laga yaabaa ay cunaan cunto fara badan oo aan quality-gooda fiicnayn cunto fara badan oo aan fiicnayn caafimaadka u fiicnayn kadib cuntada aan caafimaadka u fiicnayn aan oranayaa patient-ka cudurkan ku dhacay ma aha walaale in aad ka jaajarta cudurkani haddii aad talooyinka dadka dhakhaatiirta ee kula shaqeynaya ama aad talooyinka sax heshid waa cudur sidakeeda la bedeli waxa laga qaban karo waa cudur aad ma oran karno remission lagu samayn karayo macnihii aad problemkiisu uu ku daynayo ma fahamtay macnihii ma oranayso kanasay kaa dhammaanaya ma oranay aad baad yarayn kartaa maya waxaad oran kartaa waxaan oran karnaa waa cudur remission baan ku samayn karnaa remission waxa weye afka soomaaliga dhibaatadu keenayay iyo rujinayna dhibaatadu keenayay wuu iskaga kaa jiraya laakiin dhibka uguma keenaya dhibaatadii keentay ayaan la dagaalamaynaa kadib sidaadii hore ayaad ku noqonaysaa laakiin wuu kugu soo noqon karaa haddaad kadaysid wixii aad samaynaysay difaac baa lagu siinaya ha difaacaas aad ku jiraysaa haddii difaacaad ka baxdo weerarka ku soo kareya marka ma aha qofku inuu hoobka uu luuskarainuu niyadwaa kow number two waayo waxaanu ognahay cudurkan saddex arrimood oo muhiima baa lagu daweeya ma fahm saddex arrimood lagu daweeya oo maaragtay macnihii wax iska cad ah oo lagu daweeyo oo adduunka o dhan laiska ictiraafay laakiin qof walba dee maaragtay xaalkiisa iyo marxaladiisa iyo wixii suutable ah dhakhtarka la kulmaya ayaa go-aan ka gaadhaya dadka maaragtay aada iyo aadka u weyn maaragtay aad iyo aad u buuran waxaa jirta option ah in qalliin loo sameeyo qofka oo calooshiisa maaragtay ama la tayd gareeyo gastric banding baan dhanaana waxa laga jaraya marka may jarina wuu jiraa marna waa la xidhayaa marna waa la jarayaa marna qayb kale lagu xidhaya bypass baa laga gastric bypass gastric banding and gastroscopy macnihi in la jaro marka dadkaa la jaray caloosha laga surgery lagu sameeyey waxaan ognahay 80% inay dawoobeen oo ay cudur ka tegeen remission ay sameeyaan ma fahamtay laakiin wuxuu suitable ku yahay number kow qofku inuu yahay qof buuran oo maaragtay kadibna waddankeena maadaama aan NHS-tana waa available halkan criteria baa jirta oo dadka lagu daweeyo hadduu criteria-ga uu buuxiyo dawadu waa free surgery waa free operation waa free haddaanu free ahayn qofku private ahaan buu u samaysan karaa marka qofkii private ahaan u samaysan karaa oo waddankeena kan waddan kala tegi karaa in advice-kaad la siiyo waayo oona buuxiya oo dee suitable ku ah surgery-ga mafahamta kaas waa one option number two waxa weeye sida hadda loo daweeyo oo medication-kan dee caadiga ah la siinayo kiniin haddana anada kiniin kale haddana anada kiniin kale haddana marka dambe injection la siinayo waa dawo normal dawoha hadhow kaas kasaddexaad oo muhiimka ah aan rabo runtii inaan xooga saaro ama aan jecelahay dadku in aan aad iyo aad aan uga shakeeyo waxa weeye approachkan low carb diet low carbohydrate diet macnaheeda wuxuu yahay qofku inuu marka horeba sonkortiisa wixii kicin lahaa uu iska ilaaliyo oo cuntadiisa uu yareeyo oo cuntada tan hadda waxaa laga shakeeyaa dadku inay yidhaahdaan mar walba waxaan samaynayaa snack quraacda iyo qadada intuu dhaxan raba inaa cunto cuno
waxaan rabaa qadada iyo cashada inaan wax cuno. Inuu joojiyo halkan yaranka ugu daro wadankii imka inta badan meelaha waxa jira subaxii waxa lagu quraacdaa suqaar ama beer ama keliyo waxa la soo baxaa waxaa la cunaa mahelin geel dalqadii ama cuntada dadka garanaysa ee sharaab lacabaya iyo keeg iyo noocaas waa isnaagee tuurkii waa haddana xaafadi u tegaya waa bariis iyo baasti iyo hilibkii iyo wixii dadka garanaysa iyo digaagii wixii halkan yaalo intaasaa la cunaya hadduu qayla isaga hadalkiisa bada halkaas ka baxa kii kalena yara seexanaya waxuu sameyn wax jimicsi muu sameynin intaa markuu ku rido ayuu seexanaya casarkii uu soo kacaya shaah buu cabayaa koob intee leeba shaaha aanu halka ka cabaya ayaa hadduu doono keegaysaa ambasi raaxi waxbuu cunaya hadhow haddana cashadii ayuu cunaya waxaa laga yaabaa cashada lafteedu in imanka dadkii way soo elbaxaan runtii oo garanaysa cunto wadaniga aad baa loo cunaa laakiin waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono cashadiina oo hadduu doono baalkan la yidhaahdo rows ama suqaar ama magaranaysa wax hilibla ama waxyaaba badan oo adigu ku saabsan waxa ay wada cunay marka maalintii hore wuxuu cunaya waa macaan iyo brotiin iyo baruur waxaad labadaas cunaya dadkaas oo kale maxaad kula talin lahayd marka iyaga waa teebkaa saddexaad imika marayso dadka aad ugu badan yihiin wataxayaasha keenya walaale cudurkan waxaan rabnaa inaan ku daweyno oo ugu muhiimsan waxa weeye lifestyle change noloshiisa lifestyle changekan waxaa ka mid a dietkii weight reductionkii waxyaa noocaas qofkaasina waxaasina wax qofku isagu go-aanka inuu qaato ay tahay anigu uma samayn karo qofkan advice-ka haddaan siiyo isagay ku xiran tahay inuu qaato iyo in kale waxyaalaha xun waan u sheegayaa waxyaalaha fiicanna waan u sheegayaa laakiin qofkay ku xiran tahay isagu go-aanku qaato waa muhiim qofka in loo caddeeyo hadda halkan wadankan dad adigu ilaa milyan ku dhowdhow maaragtay boqolaal baa cudurkan laga daweeyey sababta looga daweeyana waxa weeye approachkaas aan kuu sheegayo low carb maaragtay low carb approachwuxuu cunayo iska ilaaliyo exerciskan uu sameeyo qofkii ugu horreeyey ee cudurkan ka soo baxay ee free ka noqday waxay ku qaadatay 38 weeks waa sagaal bilood iyo xoogaa waa muddo dheer marka wuxuu ubaahan long commitmentubaahan marka qofku go-aanka hadduu qaato wuu isdaweyn karaa uma baahna dhakhtar inuu u tago uma baahna inuu maalin walba dawo laga iibiyo uma baahna maalin walba inuu wareero noloshiisu way fiicanaysaa qofku wuxuu noqonayaa happy qofkii wuxuu samaynayaa energy buu helayaa hurdadiisu way fiicanaysaa hadduu taa yeeli waayo sonkorta sadly waan ka xumahay laakiin dhibaatooyinka ay keento hadda maanta maaha inaan ka hadalo complicationkeeda waxaa kugu dhacaya keliyahu inay ku fadhiistaan wadnuhu inuu ku istaago in maxaan ku irahdaa indhaha aada beeshid in maaragtay aad lugaha qayb lagaa jaro ama lug la jaro ama laba la jaro waa sad mtawaxumada ay keenayso waxaana ka sheekeynaya sonkortaan inaad ilaalisid ay tahay iyo cuntada inaad isbedeshid iyo in aad weydkaaga aadmiisaanka aad dhimitid sababtana waxa weeye haddaan kaaga sheekeeyo aan ku idhaahdo waay miisaanka aan rabnaa inaan u dhinno miisaanka maadan hurina waxa weeye sonkorta aan kuu sheegay dhiiga imaanaysa faraha badan waa la istoorgaraynayaa wixii loo baahanya sonkorta waa loo bahanya waa energy waxaan ku dhaqaaqayna ku socayna waa energy in baan u baahan laakiin in badan uma baahni intii zaa-idka waa la istoorgaraynayaa haa marka la istoorgareeyo hadhow markaad cuntada iyo cuntada inta udhexaysa aan kuu sheegay isnaaga inaad cuntada aadan ahayn waa la sarifaya marad baa la sarifaya oo la keenayaa dhiigii okay dhacdo marka nidaam baa jirka jira ilaahay u sameeyey oo reedi ah adiga khalkhal ha gelinin adiga dhib hawgeysa marka ad meeshiisi iska yaalno halkan yaalay marka intii dhexanaad cunto halkiinbuuhalkiiba joogaya kadibna xanuunka keenakadibna berita markaa sokorti haddana badisid stoorki waa buuxsan markalama istoogaran karo markuu fataha waxaa loo bedelayaa faad marka faad loo bedel qofka buuranaya markuu buurto qofkii oo buurto beerkiisii baa buurmaya
bankreaskiisii baa buurmaya aan kuu sheegayay. Bankreaskii soo deynaya insulinka laftigiisa ka khalbaa ku dhacaya, waayo baruur baa ku timi laftigiisii. Beerkii istoorgareyn lahaa, bahasha qaadi lahaa, bahasha kuja kiigii kuu sheegay, kiigii meeshii aan furayn waa baruur. Meeshii baruur baa xidhay, furaha laga gelin lahaa, insulinka geli lahaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay in uu joojiyo dhibaatada uu isku wado isagu. Ilaahay wuxuu inoo sharciyeeyay inaynu soono. Soonka dawooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay kan, ma fahamtay? Weliba nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay inaan wiiga laba jeer soono. Gaaladii haddeer ayaa dadkoodii waxay ku daweynayaan soon. Ayay ku daweynayaan soon because of diabeteskan ay ku daweynayaan sidatan. Sankoosimacaankiiduwa ka yahay haa. Marka waxay gubayaan marka meeshii stoorkii yaalay ayaa qayb soo baxaysa markaad soo baxaysa kadibna culayskaa kaa saarama inuu culayskaa u dhimo baruurtaadi inay u dhimato. Kadib markay baruurtaadi yaraato kiigii wuu shaqaynayaa markan. Baruurtii waa ka baxaysa meesha xerdeen. Kiigii wuu shaqaynayaa. Sistamkaaga wuxuu kusoo noqonayaa caadi. Markaa dawo uma baahnayd. Faata saddexaad. Markaa dawo uma baahnayd markaas saa samaysid. Okay. Haddaa saa samaysid maaha wax sahla maaha. I'm not saying next day tomorrow way ka hagaagin saasaad noqonaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay muddo fara badan iyo juhdi badan iyo dhibtan aad jirkada gaadhsiiyey inaad waqti aad iskelisid adigu oo aad waxaan ka shaqaysid dadka qaban way markaas. Dad waxaa jira aan nirahno pre-diabetic oo wadadii ku socda sonkorta oo aan caadin ahayn sonkortiina aan ahayn laakiin meel dhexe joogo oo laakiin sonkortii ku socda. Dadkaasina waxay u baahan yihiin inta aanay wajihin sonkortii inay iyaguna nidaamkan aan ka sheekeynayay ay iyaguna adabad garayaan oo ay isticmaalaan noloshii wax ka bedelaan. Because haddii aan saas samayn waxaad sugtaa oo keliya bad news inaad dhakhtarka u tagtid uu dhiig kaa qaado oo ku yiraahdo sorry sonkor baa ku haysa. Iyo halkaa waxaan maxay ahayd aan dadka dhex galo waxaa dhalinyarada dhowr dhalinyaro anigu arkay waliba aan maxay ahayd waxay u badan yihiin ma tagaan dhakhtarka isma soo check-up ama isma sameeyaan ama isma soo eegaan. Markaas kusoo raada maxaad goorma kugu deysa medicine waxa ku oolinaya imika ninkaga iska caafimaadka qaba iska cararaya mar alla marka dhakhtarkaas qabto ama boqol xanuunan ogeyn kuu sheegaya xanuunma markaasa kugu horeysaba marka anigoo iska qarsoon sidaas kaga qarsoon hayga baxduun iska welcome oo kale ninkan shaqadiisu aadka aad u dhiiday shaqada adageed ee farxad u qabanaya iyo ninkan ayar intuu iska soo kaco gaariga xafiiska haddana kasoo rawaxaya makala waxay cunayaan makala ma waxay doonaya exactly dadka badanaaba active shaqooyinkooda activeka ka shaqeynaya oo waxyaalaha noocaasa wada oo physically active gacanta ka shaqeynaya riskigooda ma badna inay ku dhacdo sonkortaan aan ka shakireyno. Laakiin qofku hadduu lifestylekiisii uu yahay qof xafiis fadhiya oo maaragtay activity shaqadiisa la xiriiran riskigiisii wuu badanrisigiisi wuu badanayaa. Marka wuxuu u baahan yahay in uu markaa arfaahi saxa la siiyo oo layihaahdo waa inaad samaysaa waxyaala kala shakeynayay laba jeer inaad wiigii dididid inaad si kale u shaqaysid inaad xitaa marka aad fadhidid maaragtay isku didid maraha qaarkood intaa istaagi kartid istaagtid maraha qaarkood aad muufkurooyin kartid muufkuraysid adoo shaqadaadii jooga. Marka waxay ku xidhan tahay qofka noloshiisa in la manage karayana way fiican tahay oo la ogaado marxaladiisa iyo xaaladiisa. aad iyo aad baad baasata jaan waqtiga qaaliga siisay waanu kaga mahadcelinaa. Thank you very much Ahmed walaal oo maasantahay walaal. Asalaamu calaykum. Daawad inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee nagu martida ahaa Dhaktar Jaamac Maxamed Warsame oo aad inoogu lafaguray macaanka iyo masalkorta qofka siduu yaqaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinla soo jeedinayay anigu Axmed Ibraahim Jaamaxayd xaruntu ku leeyahay Star TV magaalada Bristol cararka Ingiriiska. Sidaas ayaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fi amaanillah.